ninka kan guldarooyin badan oo nolosha ayuu wajahay qoys ayuuna ka istaagay nolosha waxaana uu ku sigtay in uu isdilo balse maanta hal abuurkii uu sameeyay ayaa ka shaqeeya wax ka badan 130 dal Colonel Haaland Sanders asaasaha shirkadda weyn ee Kentucky Fried Chicken maanta waxaanu ka hadlaynaa qisada guusha ninkii loogu magacdaray Never Give Up السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل عام وأنتم بخير صاحبي أبو سلامتين دمانتيبا ملك ستال عالم كتشوكتان مانتوا إيد وحرشينيا إن آد فرحد يا عفماد يا بشباش يا براغة أدكو إيدي فضلا هديا نغو سبتاهي مقال خليق نوصار نغو نصو بير آد يا آد بعض أمها سنتهاي إن صاحبي ألمانت واحد شوغا بير حافظت أبنان كيدا وحرشينيا إن شاء الله تعالى إن آد يقول القادتان طبيشة شمبراها كان هاليا يا وحاصولا وآد shikada iyo xurkeeda si fiican u fahantaan hadaba ku soo dhawaada maanta waxaanu ka hadlaynaa qisada Colonel Sanders waa nin aan marnaba ogolaanin in uu isku dhiibo nolosha isagoo guddoomiye badan wajahay saas oo ay tahayna ku sigtay inuu isdilo balse ugu dambeyntii guuleystay oo abuuray ganacsi ilaa hadda isagoo u dhintay ka shaqeeyay adduunka oo dhan hadaba aynu ka soo bilowno bilowgiisa nolosha Colonel Sanders waxa uu dhashay 9kii bishii 9aad sanadkii 1890kii waxa uu ahaa midka uu weyn saddex carruur ah oo qoyskiisu dhaleen Sanders markii uu ahaa 5 sano jir aabihii ayaa geeriyooday kadib waxa uu ugu qasbanaaday maadaama isagu reerka uu yahay in uu walaalihiis u shaqeeyo markii uu 16 sano jiray waxa uu isaga haray waxbarashadii oo dhan kadib waxa uu bilaabay in uu xogsado oo walaalihii wax uu keeno Sanders markii uu 19 sano jiray waa uu guursaday xaasbuu yeeshay carruur ayuuna dhalay hal wiil ayaa u dhashay kadib xaaskii waa ay kala tageen maadaama uu maareen kari waayay noloshooda Sanders waxa uu go'aansaday inuu waxbarashadiisi dib ugu noqdo oo uusan secondary ka bilaabin ee uu meelo kale kuliyado iyo waxaan ka galgalo waxa uu codsaday kuliyada sharciiga ama silooga waana la diiday in la aqbalo Sanders waxa uu bilaabay inuu shaqooyin kala raasido maqaaxi ayuu wuxuu ka noqday weelqe iyo cunto kariye balse kuma uu raagin ayadana waa uu iskaga tagay Sanders waxa uu ku biiray ciidamada balse ayadana kuma uu siraagin oo waa ku fashilmay waana ka tagay shaqada ciidanimada xarun tareen ayuu ka shaqo bilaabay amse boosto jeenka tareenada iyadana kuma uu raagin oo shaqadaasna waa uu ka tagay kadib shaqo kale ayuu bilaabay ganacsi iyo iibgeyn iyo inuu wax sameeyo balse ayadana sidoo kale ma uusan ku raagin oo Colonel waa uu ka tagay markii uu 16 sano jir noqday ayuu ka fariistay shaqooyinkii oo dhan isagoo aan wax horumar ah nolosha ka gaarin dawladda ayaa u qortay lacag dhan $105 oo bishii ah maadaama shaqo fariisini ay ku dhacday balse Sanders kuma qanacsanayn lacagtaas oo waxa uu ogaaday in dawladdu ay lacagtaas u siinayso maadaama uu yahay qof aan noloshiisa maareyn karin balse taas waa uu qaadan waayay isagu marnaba Sanders waxa uu go'aansaday in uu isdilo maadaama uu noloshiisa ku guuldareystay balse Sanders inta uusan isdilin ka hor ayuu bilaabay in uu buug ku qoro waxyaabihii uu noloshiisa soo qabtay oo dhan Sanders isagoo wada qoridii buugii oo qorayay ayuu xasuustay in uu jiro shay uu ku fiican yahay balse uu soo qaban noloshiisa isagoo markaa galiyay tijaabadii ugu dambeysay noloshiisa kaasoo ahaa shaygaasi cunno karinta gaar ahaan digaagga Sanders waxa uu soo amaahday lacag $87 ah kadib waxa uu soo gatay digaag waxaana uu sameeyay habkii isagu yaqaanay habkaasoo ka gaar ah hababka kale ee digaagga loo sameyn jiray waxa uu bilaabay in uu magaaladii u iibgeeyo maadaama aan digaagiisa hore loo arkin waxa uu bilaabay in uu guryaha albaabka gurgaraaco kadibna uu dhaho iga gata digaagan ayaan wada amsi cuntada noocaan ah dadkii la degnaa magaalada waa ay jeclaadeen habkii uu digaagga u kariyay Sanders waxaana uu helay macaamiil badan waana laga gata digaagiisii ganacsigiisa ayaa u weynaaday isagoo oo gaaray ilaa guud ahaan dalka Mareykanka shirkadiisa Kentucky Fried Chicken ayaa guud ahaan qabsatay dalka America waxayna u socdaashay ilaa iyo dalalka jaarka la ah shirkada Kentucky Fried Chicken oo waasaasay nin markuu sigtay in uu isdilo ayaa hadda 22,000 oo xarumood waxay ku leedahay 136 dal oo dunida ah dakhligeeduna waxa uu kor u dhaafayaa wax ka badan $200 billion shirkadaas waxaa aasaasay ruux quuska istaagay nolosha isagoo oo sameeyay hal abuurkan xilliyadii ugu dambeysay noloshiisa Colonel Sanders waa qofka ku sawiran logada shirkadda Kentucky Fried Chicken isagoo logo kaleba u raadin oo wajigiisa ka dhigay
Sanders markii uu jiray 88 sano waxa uu ahaa nin magac iyo maamuus ku dhexlay bulshadiisa waliba billionaire ah balse markii uu 65 sano jiray ku shilin maheen oo waxa uu rabay in uu isdilo hal abuurkiisana waxa uu ka bilaabay lacag $87 ah haddaba wax laga yaabo adu lacagtaas iyo wax ka badan ba in aad haysato balse aadan wali waxba ku bilaabin eberna taagan tahay Sanders ugu dambeyntii waxa uu dhintay December 16, 1980 isagoo oo dhalay 3 caruur ah. Casharka aynu ka baran karno sheekadan ayaa ah muhiim ma aha waqtiga aad bilaabayso in aad noloshaada horumariso. Kaliya waxaa muhiim ah in aad marnaba aad nolosha ka qusan oo aad isku day la timaadid. Sidoo kale waxa aynu ka baran karnaa sheekadan in wixii aad ku fiican tahay oo aad leedahay horumar ayaad ka gaarisaa aad samaysid. Oo aan meel kale ka warwareegin oo aad ogtahay in aad ku fiicneyn sida ninkan oo kale cunto karinta ayuu aad ugu wanaagsanaa waxaanu doortay askarnimo looyarnimo iyo shaqooyin badan balse intaba waa uu ku guuldareystay haddaba daawade sheekada tan iyo wixii aad ka faa'iiday nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga lana wadaag saaxiibada muuqaalkana like noo saar si uu dad badan u sii gaaro aad iyo aad ayaad mahadsantahay